maxkamada waa la keenay Cabdi Malik hal la keenay waxa loo dilay sidoo kale waxa jiray Cabdi Malik Muuse Cabdoon markii burca laga soo qabanayay ee isla hargeysa loo soo gudbinayay markii burca laga qabtay ciidanka markii ay wadeen in Cabdi Malik Muuse Cabdoon isaga laftigiisu lug uu ka dhitinay assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan idilaanti baa xeerta qaaliga mid kastoon ka tacali saaka joogtaan oo laakiin hal abuur cawil bilowdi leh dadkii la iga beeray soo dhawaada sidoo kale subscribe like share comment waxaan u baahan yahay 200 oo kun aan gaaro asxaabta intii la joogtay ku maadsan yihiin inta cusub weeye intaan ku gaari karo ama gaarsiin kara wadada 200 kun marka naga mid noqo soo dhawow intaa kadib waxaad ka waraysan xarig Cabdi Malik Muuse Cabdoon sukra waxaad ka waraysay walaalkii oo soo hadlay oo sheegay Kanada inuu geynayo xasse ka jirin Kanada la geeyay Cabdi Malik Muuse Cabdoon iyo walaaladii sidoo kale Cabdi Malik Muuse Cabdoon maxkamadda waa la soo taagay hal la soo tagay miyaa la xukumay xasse kiis noocii ah balse lagu haysta wararka iyo warar la mid ah iyo warar kale oo faafsan waxaad ka daawadaa muqaalkan soo dhawaada ayaan idin leeyeen aynu ku horumarno sideenta oo dalbanayo Cabdi Malik Muuse Cabdoon walaalkiis codkaas oo baraha bulshada aad u haystay ama muqaalka soo baraha bulshada aad u haystay wiilkaas Cabdi Malik Muuse Cabdoon aad bay isku ekaayeen waxaanu xaqiijiyay oo sheegay inay walaal yihiin bal hadaladii si qayb ka mid ah horta ilaa ila dhageysta hadda waxa ay soo dheen adigii Cabdi Malik maxay isku tihiin Cabdi Malik waa walaalkay ila dhashay Cabdi Malik waa walaalkay iga weyn aniga Cabdi Malik waa wada dhalanay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wuxuu u ballan qaaday faamilka Cabdi Malik Muuse Cabdoon iyo hooyo Faadumo inuu qaadi doono uu geyn doono dalka Kanada uu geyn doono macnaa waa la qaadaya dalka Kanada waxaana geynaya farmaajo waa sida uu hadalka u dhigay walaalkii ku soco waa war farxad oo cusub oo soo kordhay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo khayr allah siiyo wuxuu garowsan yahay oo ogsan yahay inuu yahay Cabdi Malik Muuse Cabdoon nin hawlkar ah nin diinta u dirira nin ka soo horjeeda waxyaalaha xumaatada 10 jeerna uu la xiray wixii khaldan markuu arkana ka hadla markuu hadlana aan la daynahayn oo la xirayo uu arkay wuxuu go'aan ku qaatay inuu qaado Cabdi Malik iyo hooyo Faadumo iyo faamilka Cabdi Malik Muuse Cabdoon waa war farxad oo soo kordhay waa maasantii walaalayaal isii sheer gareeya falowna isoo dhaha waa sax waa gartay wiilkan waxa uu taagan yahay Cabdi Malik marka uu hadlo waa la xilaa horta Cabdi Malik hadal ma daayo Soomaaliland xarig ma deeso marka Cabdi Malik baa aamuse waa been Soomaaliland Cabdi Malik bi xil weydina waa been marka wiilkani waxa uu si fiican u xaqiijiyay waliba in la qaadayo waa hadii la soo daayay haddii xitaa la soo dayn waayo oo xidnaado oo la xukumo xuquuqiisa hadduu dhamaado kadib in la qaadi doono tolum isku soo gaari doonaan farmaajo oo xilka haya oo qaadi doona mise oo sababta aad kulli in isku soo gaari waayna wax suuragala muddada uu harsan farmaajo inay aad u yartaba filaya mise waa mid mar walba go'aamiyay mise waa nidaam la diyaariyay oo la sugayo isagu xilligu imanayo taasina waa mid Sweden-yaduna yara mudan maxkamadda waa la keenay Cabdi Malik hal la keenay waxa loo dilay 7 cisho oo rumaana laakiin wali alaana waxaana soo ogaanin ee waa soo gaariyay kiiska lagu haystay waxa uu yahay ma aflagaadeen madaxweyna ma aflagaadeenta barwaaqa ma aflagaadeenta xarunta dhaqanka ma aflagaadeen noocyeley lama laha waa wanaag uu saasameeyay wanaag ilaa laguma xilinayo waxa lagu haystaa oo lagu eedeynayaa waa kiis
كيس كا يسقو السميه وكيس حق سكون أكسن بالشدة قيبة كم دين اللقبان إن فعل كا السميه وياي فعل وناكسن مي أنا قلنا كم ده إن وصح هدبا ذكر ناد واحد شير فكر كي هذا الذي سيا فكر سيارة ديسا قلدو أركا أو يقولنا عدد كيسكو فكر يسكو أركتي يسكو قرشي يسكو قراد ماه يقولنا دين عكلا كيس تاعي أو أيضين يالله حبدا كان كيس يهكو حقد بني يعشق يا وابن إن أرهمها سأيوك حريه هاي arimahaas inay yihiin wili lama sheegin ee aniga ka shaqsan waan ogaan kara waxa qurux badan aniga laftigeyga weynaan sharciiga deegaanka dowgiisa raaco oo dan doonayay wuxuu ku xulay maxkamad baa la keena maxkamada dadka shacabku way tagaan doodaha way ka dhageystaan ee maxkamad oo lagaag dhawaada qof kasta wuxuu ku xulay wad ogaan kareysa ee the lawyer buu leeyahay nidaam noocaas leeyahay marka sida ay aniga laftigeyga mashquulkayga yahay hawlahayga aad u badnaa media iyo baraha bulshada waxa aad dhaxayay ay buunbuunta lagu dardarayna waxaan jecelan lahaa in inta buunbuunta iyo beenta aan ka saaro inta resultiga ay xaqiiqada aan idii soo gudbiyo batadabada cisha markay dhamaadaan ween ogaan doona wixii ka soo baxa halkaas masiideen ba ka soo bixi xukun ba ka soo bixi mise dood ba ka soo bixi oo muday qaadan oo muqraatiyaal iyo gorgortan bi gali cidi guuleysan ba hadan baysa ama dadka soo eedeeyay haysta ha guuleystaan hal xiro ama isoo ha guuleysto hal soo daayay labada tay u dhici doonte taana weyn ka wursigi doona een sidoo kale kulli een waxa jira warar kala duwan oo laga qabtay een bulshada reer Soomaaliland qaybaha kala duwan ee sida reer Burco gobolka Raga oo qaybo kamid ah wareys laga qabtay oo telefishinada ama TV-yada qaar kamid ay soo daayeen sidoo kale waxa jira een telefishinada ee ka howlgala Hargeysa ee caasimada ee Soomaaliland in ayaga laftigoodu qaybo kamid ee la wareystay oo qaar kamid ay dhaliilayeen aadna u cambaareynayeen xadiga iyo qabashada Cabdi Malik Muuse Cabdan sidoo kale waxa jira Cabdi Malik Muuse Cabdan markii burca laga soo qabanayay ee isla Hargeysa loo soo gudbinayay markii burca laga qabtay ciidanka markii ay wadeen in Cabdi Malik Muuse Cabdan isaga laftigiisu lug u ka dhitinayay oo muqaalkaas TikTok taa aad u wareegayay oo aan soo dajiyay muqaalkana halkan aan soo dhigi doono een hadii ay ino suurta gasho een isaga oo dhitinaya oo lugta jiidaya oo socda taas oo ayna nagu oran karin markii hore dhaawacan qabay laakiin dadku ay sheegayaan in markii la soo qabanayay dhaawacan loo geystay ama dhaawacan uu soo gaaray qabashadiisi markaa miyuu qararay miyuu orday miyuu dagaalamay waa sidee lama sheegi kara taas laakiin si qabashadiisi ba dhaawacan ku soo gaaray waa sida ay sheegayaan baraha bulshada kuna qoran baraha bulshada sidoo kale waxay sheegayaan in ay cadeysay oo sheegtay gabadha Cabdi Malik Muuse Cabdan halkeedana aad uga salaamayo een kulli Cabdi Malik Muuse Cabdan waa aabe laba caruur ah macnaha laba hablood uu libinayeen ba jecelahay ee waa sidaan ugu ku ogaa markii ugu dambeysay ee la soo diinay suragal in mustaxad ilaahay si allah oo wlaadaha u barakeeyo een xarigiisana wax loo badinayaa ama anigu aan rajaynayaa saan filayo ma qasaasaanta eego in ay tahay mid la iska soo deyn doono oo ay tahay mid wax sheegid macnaha in wax loo sheegayo loo oran doono waa sida waa ka kale macnaha hadee xaaladdiisa isagana aad buu sii dadaalay aad buu sii garanaysa waxyaabo badan uu sii raadiyay xoogaa badan buu raadiyay xitaa dadkii uu dhaliilay qaar kamid dalkii bay ka yaaceen oo way ka baxsadeen oo wadankii bay ka baxeen marka maxaa yaa marka yaa wuxuu xilnaan kara marka maadaaba aanay joogin ba dadkii uu dhaliilay markaas waa siday tahay een adiga baa ma haysatiin wixii information ah ama warka ku soo kordhay karana way idii soo gudbi doonaa een sida jirdilka sida jeelka lagu dilayo sida meelo dhaxo lagu haysto xabahaasi waxay u yara badan yara buunbuunin bay u yara badan yihiin hadii ay jiraana way idii soo gudbi doonaa een aniga laftigeygu markii arrimahan ay dhaceen waa ka maqnaa dalka waa ka baxsanaa een waxay soo gaadhay warar badan oo dad badan oo anigu ag fadhiya biyo kulul baa la dhacay koronto lagu dhajiyay meel baa lagu xiray waa la ciqaabay waa la dilay propaganda badan baa baxday dadkaasi badanaa meelo fog bay joogaan waxa gaadhaya warar garanaysa buunbuunina Soomaalidana erey marku jiro laba erey kale ku daraan waa iska dhaqan jireba in midmo ku jiro laba kale ay raaciyaan xadaanaga youtubers ka daanahay magan wax ka sayra ka hadlayno xabad yar suugo yar macaanaysa wixii yar qurxisana waa ku darnaa bal culimadu way diidoonaa aad baa u mahadsan tihiin
إن كلي حرق عبد المالك موسى علدان ومد سامي الشيء وأنا مد كلي مركز توصيح إن هذا بقى هذا اللي هينتي سيارنا يا إن وحي تاكسو كرنا ويدرس سعودي دنا هذا بوما ستين إنتو المقال مقال كحكم بدنا حد جيتي يا سيدا إياه أمانة الله.